Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena doornimo waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubada cagta hadii aad naga cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadina la wadaaga dhamaan tiimba like nagu dhiirigeliya abad ugu mahadsantiin si aad ugu cadantiin barteena dunida ciyaaraha tube aanu ku bilownay nadiga kubada cagta Manchester United waxa la xiriirinayaa wiilka difaaca kaga ciyaara kooxda kubada cagta Dortmund Manuel Akanji wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan laacibkan kooxda kubada cagta Dortmund xilliyadkan suuq inay dhigi doonto isla markaana safkeedu ka tagi doono wararka qaar waxay sheegeen 35 milyan 26 milyan ilaa lacag sidaas inta u dhaxaysa lagu iibin karo nadiga Dortmund iyadoo ay diri doonto maadaama heshiiskiisa 2023ka isagu kooxda kaga baxay wararka qaar waxay tilmaamayaan ba heshiiskiisa isagu korinay noqon karayso macnaha nadii kubada cagta Dortmund wiilkan waa ka tagay ama xilaraadka ka tago ama si bilaash ah kaga tago ama xitaa dasi kala kaga tago xilaraadka dambe hadaba nadii kubada cagta United in ninkan lala xiriiriyo maxay ka dhignaanaysa waqti ay la dhaliilayo warbaahinta dhanba dhaliilay u soo jeedinayaan difaacida kooxda kubada cagta Manchester United Lindelof Varane Harry Maguire gaar ahaan 80 milyan la Harry Maguire oo nadii kubada cagta United lacag culus iyadoo ku soo beeshay maxay ka dhigantahay laacibkan hadana in la xiriiriyo marka la eego soo qaadashada sanadii ugu dambeeyay saxiixada difaacida ay waliba kuugu miimsan waxay ahaayeen kuwa aan u wanaagsanayn ama xitaa inta badan kuwa qalada ay keensanayeen marka la eego xidigan waa suurtagal isagu inuu guuleysto isla markaana uu noqdo xidig super ah laakiin marka la eego haatan halkee buu kaga jiraa xidigaha ugu fiican Yurub marka la eego difaacida miyaad laba bardhigaysaa xidiga markaasi Conte miyaad laba bardhigaysaa Rodriguez miya laba bardhigaysaa Virgil van Dijk miya laba bardhigaysaa xitaa Matthias De Ligt miya laba bardhigaysaa xidigaha maanta ugu fiican ee suubarada difaacida loo yaqaano de waa suurtagal inuu guuleysto oo waan ku yiri in waxa uu marka Vidic iyo Ferdinand wixii ay sameeyeen wax ku dhow inuu sameeyo waa iska suurtagal hadii uu yimaado laakiin waqti haadirkan wax mustaqbal ka dhici doona lama garanayo waqti haadirkan miyuu ka mid yahay kuugu fiican waa maya saas daradii sanadii ugu dambeeyay siyaasadda suuqa ay ku aadan xidigaha aan toobka ahayn ee United raadinaysa dhibaatooyad dabcan ninki Bruno Fernandes markii la soo qaadanay waxa uu isagu sameeyay lagama filaynin dadku dhan ma isan saadaalinayn dabcan Sporting qiimaas raali kama noqoteen haday ogtahay markaas sida inuu noqonay Manchester United waxa la isla wacdarada uu sameeyo Sporting waa naadi yar oo macquula oo waliba aan gaarsiisnayn heerka ugu sareeya sida markaas la tilmaamay laakiin nadii kubada cagta ee United soo qaatay ku nasiibsan uu kacay wiilkan nadii kubada cagta Dortmund safkada ka tirsan kama mid ah kuwa ugu fiican waana waxa qaladka ee United inta badan lagu eedeenayo dabcan wiilkan waxa United lagu eedeenay waxay tahay in saxiixada toobka iyagu aysan beegsanayn markaana saxiix iska hooseeya ama macquul marka la eego nadii kubada cagta Dortmund wiilkan hadda la saaro kale Maguire marka laga soo qaadanay wararka qaar waxay leeyihiin Maguire maxaa lagu eedeeyaa maxay la United ayaa lacagaha ugu badan laga daadsaday iyadoo Van Dijk oo kale waa laga qeylinay waxa la 80 milyan 80 milyan miyuu u qalmaanin kan laakiin haddana waxaanu aragnay nadii kubada cagta Liverpool wuxuu la sameeyay saas daradid macallinka waa sax door uu ku leeyahay aragtidiisu waa sax xulashadiisu waa sax dabcan nadii kubada cagta United way ogeed sifaatkan isagu leeyahay difaac macquul ah ahaa difaac waaw ma ahay markii uu imanay kubada cagta ee United marka ed badan oo Harry Maguire u jeediso malahayn bale laacibku markii uu waa laacib meel lahaada ee laakiin wixii laga doonayay iyo United oo naadi weyn isagu biiray iyo cadaadiskii iyo lacagii ayaa isugu tagay sida warbaahinta qaar ay ku andacoonayso miyay qaladkii mid lamid ku celin doontaa marka dabcan Erik Bayin waa la soo wareegay Lindelof waa la soo wareegay miya ma la eedeeyo oo ninka Maguire wax lagu eedeenayo dabcan cadaadiska iyo waliba qiimaha ayaa sabab u ah bal leeyahay waxa lagu heysto marka Akanji miyuu u noqon doonaa Vidic ama Ferdinand mise haddana siyaasadda qaladka United ayaa halkeeda ka socon doonta dabcan waxa leeyahay waxa jiray kulamo Czech Republic, Poland, Sweden iyo waliba xitaa wadamo kale ay la ciyaari lahaayeen wadankaasi Ruushka waxaana ay ka mid ahaayeen Celebrate Cup-ka dunida isla markaana kulamada Moscow ka dhici lahaa way diideen wadamadaas inay ciyaaraan macnaha wadamadan waxay ku raayihiin Yurub intooda kale isla markaana Ukraine ay garab taageen sidaas daraadeed waxay diideen inay ku ciyaaraan Celebrate-ka magaalada Moscow ee wadankaasi Ruushka waxaana leeyihiin maadaama ciqaab lagu soo rogayo aqaabta lagu siisaaydiyo koobka dunida laga reebo hal laga qaado koobka markaasii jamiisiga finalkiisa naadidiisa hal cun qabatayo waa ruushka bay ka hadlayaan iyagu markaasii dabcan
dagaal kiisana wad ogtiino xalito hadaladii saameynta la dunida kubada cagta aad u gelgelay waxa kamid aha hadalkii markaasii uu isagu jeediyay toobaraha kooxda kubada cagta Shakhtar Donetsk ee wadankaasi Ukraine kaasoo isagu markaasii telefishinka sport ee wadanka Italia isagu la hadlay wuxuu yiri saacadii ugu horeeyay maanta waxaanu ahayeen saacado aad u halis badnaa ama argagax badnaa waxaan ku soo toosnay buu yiri sawaariikh iyo waliba xitaa madaficda waaweyn isagoo sheegay in safaaradda uu la hadlay waxaan la hadlay safaaradda isla markaana waxaan ka codsaday buu yiri bixitaan Ukraine aan ka baxo laakiin ma awoodin buu yiri in la ogolaado xitaa anima aan woodi buu yiri Shakhtar inaan ka tago waa dhabarka aan jeediyo wuxuu yiri marka la eego caasimada aan joogaa anima Kiev ayaan joognaa buu yiri ma joogna Donetsk laakiin haddana wuxuu sheegayaa dhibaato inay jirto hadalladii kale saameynta lahaa waxaa ka mid ahaa hadalkii Paolo Venesca uu isagu jeeday toobarihii hore ee kooxda kubadda cagta Roma iyo waliba Shakhtar wuxuu yiri anaga iyo qoyskeenu waxaan ku calaqanahay ama xitaa markaasi aan ku go'doonsanahay waddankaasi Ukraine wuxuu yiri ma awoodin buu yiri inaan u safarno Portugal ama xitaa Talyaaniga isagoo ka hadlay dhibaatada marka waxaan oo dhan waxay imaanayaan waqti adagoo ku aadan inay dalbanayaan reer galbeedku in la ciqaabo Ruushku sababo ku aadan duulaankii marka isagu ku galay waddankaasi Ukraine isla markaana caasimadiiba uu ku sii dhow yahay laakiin arinta ugu saameynta badan waxay noqonaysaa Roman Abramovich iyo iibinta kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea macnaha naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ka mid tahay naadiga ugu caansan sanadii ugu dambeeyay ugu guulaha badnaa waqtiga Roman Abramovich meel weyn iyadoo ay gaartay Roman Abramovich wuxuu naadigan u keenay koobka UEFA Champions League laba jeer dhamaan koobka macquulkan waa ku hoggaamiyay horyaal la xiriir buu isagu qaaday dabcan guulo iyo taariikh weyn buu la gaaray hadda baarlamaanka ayaa maanta ka shiri doona baarlamaanka dalka Britain in la ciqaabo Roman Abramovich maxaa lagu ciqaabayaa in lagu qasbo naadigan inuu iibiyo in la yiraahdo iibi naadigan in markaasi lagu ciqaabo ragga ruushka ganacsatada iyo milyaadeerada iyo waliba ragga marka ugu hantida badan inay dhibaatooda mar sanadihii ugu dambeeyay ma uusan awoodin Chelsea inuu yimaado London isla markaana Ingiriiska uu ku daawado wadoogeeday marka in banaanka kulamada aweega isagu daawan jiray ama xitaa kulamada finalada marka banaanka lagu qabanayo laakiin marka la eego Roman Abramovich hadda waxaba lagu qasbiyaa inuu iibiyo Chelsea sida baarlamaanka markaasi laga codsanayo xubno badan baarlamaanka ka tirsan Britain waxayba leeyihiin go'aan degdeg ah laga qaato Chelsea-na lagu qasbo ninkan inuu iibiyo sida kalmadu macna u leedahay macnaha waxa ku tusanaysaa marka xaaladda sida meel adag ay u istaagtay Chelsea iyo waliba xitaa madaxdoodu waxay u dhibaatoon doonaan go'aankaasi madaxdooda Ruushku ay qaateen iyo waliba xitaa dagaalkaasi Ukraine marka ana sahlanaan doonto Roman Abramovich in go'aan uu qaato imiiska uu saaro u yiraahdo waa iibinaya naadiga kubadda cagta Blues Chelsea naadi marka uu cishqi u hayo naadi uu jecel yahay naadi sanada uu isagu markaa soo difaacay uu doonayay in Melder isagu gaarsiiyo wax sahlan maaha waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxa la leeyahay wiilka kale ka tirsan ee la yiraahdo Saul isagu waa ka tagi doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea dabcan kama ahaan bay ahayd waa qaata xilliyareedkiisa oo xilliyareedka markuu dhamaado waa iska baxaya laakiin arinta cajiibka waxay tahay laacibkan mustawihii laga sugeeyay ma uusan soo muuqanin laga yaabee Man United oo xitaa markaasi ka liidatay Chelsea in xataa qaab wanaagsan ula soo markaasi muuqan lahaa haddii Barcelona u tagi lahaa oo kale qaabka wanaagsan ula soo muuqan lahaa waa laga yaabi kari lahaa miyaan xukumi karaynaa heshiiska Saul waa fashilmay dabcan heshiiska wayiisa Chelsea waa fashilmaya laakiin weli wax badan uu siiyo kooxda kubadda cagta Chelsea way leedahay sida kelmaddu macna u leedahay xilaladka dambeyd waxa Sport ay sheegaysaa oo kale nadii kubadda cagta Barcelona ay nasiib kale ku tijaabin doonto isla markaana isku dayi doonto sidii wiilkan ay u qaadan lahayd dabcan laacib qadax kubadda joojinay iyadoo la timaamay isaga iyo Frank Kessié waliba rag kale inay isku dayi doonaan dabcan mustawaha Busquets oo marka hoos u dhac weyn laga dareemayo waa in marka kooxdu ay ku kaashanaysaa baa leeyahay waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay qodobkeena ugu dambeeya waa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo waliba Xavi Hernandez halatan waxaad aragteen Barcelona mustawa wanaagsan ku soo muuqatay Frank de Jong ayaa cajiib isagu soo bandhigay laacib qadax oo unbelievable isagu ahaa caawinta iyo waliba xitaa sida ugu dadaalaya qadka dhexe iyo waliba xitaa Ferran Torres sida markaas uu soo noqonayo saaxiibadiis u caawinayo in kooxda markaas 90 daqiiqo marka la eego xidigaha taabashadoodu ay 88 jeer qaarkood iyagu ay sameeyeen waxaad arkaysaa markaas in 90 iyo markaas 300kiiba baasaska iyagu kooxda ay saxaysay in kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka faa'iideysanayso kubadaha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban in pressing-ka ay marka unbelievable ay ku ahayd in kooxda ay ku guuleystay waxyaabo badan waqtiyadii ugu dambeeyay ku dhibaatoonaysay in marka la eego 88% xidigaha intooda badan kubaddu ay saxaan markay ugu hooseysay waa laga hadlayaa waa wax kooxda kubadda cagta Barcelona aad marka ugu fiican isla markaana waqtiyadii ugu dambeeyay san lahayn maxay ka dhigantahay marka
waxa ka dhigan tahay kooxda kubada cagta Barcelona waqti kasta dhibaatooyinka hadda inay dhibaatooyinka ama xilalada kulamada dhimay dhibaatooyinka iska suuragal in hal mid baan arkayna midan arkayna waxa ay tahay naadiga kubada cagta Barcelona macallin inay haysato macnaheedu sanadii ugu dambeeyay kooxdu waxay ku dhibaateysnayd afkaarta macallinka macallinka waa guuleysan kariya Barcelona wuu la dhibaatoon kariya dabcan waqtiga hadda dhibeen uu murugoodo oo marka xilalada laga ceyri waxa iska suuragal laakiin in hatta wadii uu ka tagay Barcelona uu isla guuleysan koox kale uu ku guuleysan doonaa Xavi macnaha Xavi waxa lagu aamanyahay in fikrad uu leeyahay in kooxdu ugu yaraan kubad qurux badan ay ciyaareyso in isku day ay leedahay in iyadoo marka kooxda ay joogan Suarez iyo Rakitic iyo waliba rag kale oo aan saalanayn ay kooxda awoodi weysay in kubad qurux badan ay ciyaarto waa sax in marka mucadalka ama xitaa nisba ahaan tirada average-ka da'da aad ay u sareysay marka la barbardhigo waqtiga haatan ilmada ay raacdo isku sameyn kara adeelaysid laakiin haddana De Valverde isaga isku qasbay ama markaas igii sitiyan in qaabka ay ku soo moqdaan oo afkaar aan jirin haddii aad arkaysaa afkaar inay jirto kubad qurux badan la ciyaarayo tikitaakada darkaysan in waa ku sheegay waxaan kor inuu guuleysto iskaalkeeda inuu guuleysan waa inuu halkeeda laakiin marka laga hadlayo ninkan afkaar ma leeyahay mise ma laha taa kuma murmeyno afkaartiisu way muuqataa sida kooxdu marka isugu dayayso sida kooxda marka gool looga dhaliyay rabtay inay markaasi ay barbarreyso xitaa iyadoo aan awoodin haddana way isku dayaysaa Barcelona horyaalahaan way tartami kartaa Yurub ahaanse waa ka fogtahay sababtoo ah waad garan karaysaa City iyo Paris iyo markaasi nadii kubadda cagta ee Chelsea iyo waliba marka Liverpool iyo afarta naadiga maanta loo saadaalinayo marka leego ee afarta Yurub ugu xooga marka laga hadlayo waayo Champions League marka leego afarta baad sheegaysaa markaas baa aadaysaa Real Madrid, Barcelona iyo kuwa kale markaas baa gadaal laga gelinaysaa waayo afarta ugu xoogan maanta aan dhigi karayna Bayern Munich afwan aan ka tagay dabcan naadiga kale xoogan marka leego adigu maxay kula tahay bandhiga Xavi miyuu sii wadi kariyaa mise kooxdu wali waxa leedahay wali waxa jirta halis uu ku fashilmi karayo Barcelona salaam